مسؤولين كترسن بوتلان سيدا وسيرو مسؤولين تدقمدا اسمو اي مسؤولين كلابا يا واحي سيرسميا حاريقا وغجرانا حارون تعصب اي بنقيق عالميقا اي بريمير بنقو كويالان ايو مقارة دباساسو حاريك جاركا بنقيق بريمير بنقيا يا واحا كقيب غلاي قار كميدا مدح دا بوتلان اسمدا علي مدا قنع ستادا هايدا ان دوليقا هاين اي قيبها كلدوان اي بلوشة دا بوتلان سعيد حسن محمود جيسان اوه قداميها بريمير بنقي اي بوتلان ايا waxa uu ka hadlay waxyaabaha iyo waliba shaqooyinka Premier Bank ku soo kordhin doono bulshada Puntland ogaas Hassan ogaas siyaasiin ayaa dhankiisa gobolka Bari ku soo dhaweeyay bangiga Premier Bank ee xarunta ku yeeshay magaalada Boosaaso madaxa xiriirka dadweynaha ee Premier Bank Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in branchiga 17aad uu yahay midka magaalada Boosaaso laga furay mudanayaal waxa kale oo qorshaha dhow noogu jira in bangiga gaarsiino kana hirgelino magaalooyinka ay ugu horeeyaan magaalada xada Puntland ee Garoowe halkaas ay qardho baran bitaanka bangiga Premier Bank oo runtii hayaabadan ku soo saayay magaaladan Boosaaso ganacsiga iyo Puntland dhan waxa reer Boosaaso si gaar ah iyo reer Puntland si guud ahaaneed Premier Bank waxa farxad weyn u ah in aad noqotaan branchiga 16aad dhanka kale waxa xaflada ka hadlay madax ku hadlaysay afka bulshada iyo ganacsatadaba aga hadaan nahay reer Boosaaso dadka business ka ama dadka caadiga ah oo qof walba account waa u baahan yahay in account-yada laga furto bangiyadaas oo ka horeeyay Premier Romanta halka laga furayo waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa inuu bangiga Premier ka mid noqdo bangiyada ku soo biiray deegaanada Ismaan Axmed Ducaale gudoomiyaha Premier Bank Soomaaliya ayaa sanad ka hadlay Premier Bank iyo adeegyada uu bulshada Soomaalida ku soo kordhiyay intuu shaqeynayay gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Aydiid gudoomiye ku xigeenka degmada Boosaaso ayaa iyaguna ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay xafladda furitaanka kuna soo dhaweeyay bangiga Premier Bank gobolka Bari gaar ahaan magaalada Boosaaso bangiyada ugu caansan ee Soomaaliya ka hawlgala waxa runtii iyaduna farxad kale ah in uu Premier Bank doortay inuu farci ugu horeeyay Puntland ka furo magaalada ganacsiga maanta waxa farxad noo ah inaan halkan ku soo dhaweyno bangiga Premier Bank si kale waxaan aad ugu mahadcelinaynaa bangiga maadaama uu doortay caasimadda ganacsiga ee Boosaaso Puntland iyadana aad baan uga mahadcelinaynaa waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan dadka reer Boosaasona ay ka faa'iidi doonaan bangiga reer Boosaaso waxaan leeyahay Boosaaso waxa u jeedaano bangiyadu waa ku soo badanayaan meel horumariyaal oo dhaqaalayaal ayaa bangi laga ugu dambeyntiina wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda mudane Cumar Xasan oo xafladda ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyay madaxda iyo shaqaalahaba bangiga shaqada adag ee ay u hayaan bulshada marka hore bangi Premier Bank runtii waa soo dhaweynaynaa bangi aanay islahayn shaqada baaxadda leh iyo branchiska uu furay iyo inta uu jiray runtii waxaan leenahay shaqo fiican bay qabteen ka Soomaali ahaan uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay Boosaaso iyo Puntland waa ka soo daadeen laakiin haddana maxaa la dhahay waxaan jecelnahay insha Allahu Ta'ala in inta kale Puntland aad bangiga gaarsiisan Yasir Cabdulladiif SBC anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo qurma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheeg weeyday fikir fikir fikir